shan iyo toban maalmood ayaa laga joogaa markii ciidamada Amisom 7 qof oo shan ka mid ah ay ahaayeen beerelay ay ku xasuuqeen deegaanka Golweyn ee dhaca gobolka Shabeelaha Hoose. Xilligaasi wixii ka dambeeyey waxaa deegaanka uu falkaasi ka dhacay iyo magaalada Muqdisho ka dhacay dibadbaxyo ay dhigayaan ehelada dadka la xasuuqay iyo weliba dad kale oo shacab ah. Dibadbixii ugu dambeeyey ayaa maanta waxa uu ka dhacay meel sidaasi aan uga fogeyn kontroolka ugu horeeya ee laga ilaaliyo xerada xalane ee Madiina Geed. Dibadbaxayaasha ayaa socod ka soo bilaabay isgoyska korontada ee degmada Wadajir iyaga oo ku qeylinaya ereyo ka dhan ah Amisom. Waxay si cad u caddeeyeen ujeeddadooda ku aadan in maalin waliba ay sameeyaan isu soo bax ay ku dalbanayaan cadaalad. Afar shay ayaa laga rabaa. Marka ugu horeysa inay qirtaan dembigii ay galeen oo isku xaqiijiyaan, annaga shaqo kuma lihin baaritaanka maxkamadda ee ay wadaan oo laga soo diray Afrika. Taas iyo tan shaqo kuma laha. Warqadda statementiga oo caddaynaysa inay dembiga galeen inay soo saaraan. Labo, in si muuqata oon qarsoonayn ciidamadii dhibkaas geystay maxkamad la saaro. Anaan ka war qabno magacyadooda iyo arrimahooda iyo sida loo muxaakameeyey inaan ka qayb galno. Taasna waa codsanaynaa, waa dimaandi, waa codsimaa, waa dimaandi, waa wax qasaba inaan ka qayb galno. Tan saddexaad waxa weeye wax alla wixii ciidan ah oo Uganda ah oo u jira meeshaas inay ka soo qaadaan, waana ka soo qaadeen runtii intooda badan, laakiin weli waxaa jira ishkaaliyaad wax la yiraahdo, weli ma xallisna. Arrinta ciidamada dadkan barta inay dileen oo markay gruub la diriraanba inta yimaadiin dadka ku caroodaan laayaan ilaa Soomaaliya isku yihiin inna laga soo qaado. Tan ugu dambaysa waa xuquuqda dadka victimiska oo daxiyada ah oo dhibanayaasha ah, wa ilmihii iyo haweenkii iyo dadkii dhaxaltooyada ah ay ka tageen si fuli ah oo adduunka xuquuqda lagu yaqaano. Annaga diyada waxay ka naga dhaxaysaa, annaga Soomaaliya naga dhaxaysaa, dadka muslimiinta nagala dhaxaysaa. Diya ma aha waxaan doonaynaa in ay bixiyaan xuquuqda adduunka lagu bixiyo, sida diyaaradii Lockerbie kale oo aad ogeedeen millioniska lagu bixiyey oo reer Liibiya lagu cambaareeyey oo dadkoodii la xukumay, sidaasoo kale aan doonaynaa. Dibadbaxayaasha ayaa sheegay in ciidamada Amisom gafweyn ay u geysteen dadkii ku noolaa deegaankii xasuuqu uu ka dhacay. Markii ugu horeysa ciidamada Yanusom ay tiri wariyahda guryihiina ha ka baxan, markii tiri ilmaha guriga ku jiraan ayadaa u imaaday guryaha ka baxsatay, ilmihii waa dirjisay. Markii dirdisay ayay dabka saartay, miinad ayaa ku qarahaysay. Ciidamada Yanusom gef weyn ayaa nagu sameysay. Walaalaha dowladda, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha waxa u mahadcelinayaa inaan ayaga ay nu soo gaaraan, ay armahayna waxay ay ka qabtaan. Maalin walba isdaba joog ma fiican, waa laga roon yahay. Annaga ciddi rabta in lala soo xiriirto Maxamuud Cali Ugaasay nagala xiriire. Ugaas Maxamuud Cali Ugaasaa dadkan iyo deeq la baabiyaba ka wakiila Amisom, gaar ahaan Ugandes cabasha ka wadaa si arxan dara ah oon diinta Islaamka qabin oo Soomaali aanan ka dhicin, laga maqlin mar saddexaadna aan laga maqlin. Waana dilay, waana garaacay, xabadba nagu dhuftay, nagama sii harin. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa wada dadaallo ku aadan sidii wax looga qaban lahaa dhacdadii lagu xasuuqay shacabka, iyada oo guddi u saartay kagungaarista arrintan. Guddigaasi oo durbadiiba bilaabay inuu kulamo la sameeyo dhinacyada ay quseyso arrintaasi, sida safaaradda Uganda ay ku leedahay Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada Amisom, waxaana laga wardhoorayaa halka guddigaasi ay dhigaan xaalka akiran ee ku aadan xasuuqii Amisom ay ka geysatay Golweyn. Waxaana xusid mudan sida ay sheegeen dibadbaxayaasha in weli aan la aasin midadka iyo haraadiga hilbaha dadka iyagu la xasuuqay. Zakariya Axmed Muuse, TV ga Shabeelle, Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso. Geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next.
kadibna confirm ugu dambeyntiina geli MBinkaaga si aad u dhameyso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.